ma ogtahay barashada qoraalka farta Soomaaliga uu ku bilaabi doono muqbaahiyaha STN barnaamij hab muqaal ah loo baahin doono barnaamijka la magacbaxay baraha TV-ga afkeena dhigaal ku baro dhacdiyo laamkiya hinkaada aqdiyo shaqalka dhaxyaal dhammeeyo aayar qoro dhimaal iyo iin u diid haddaba barnaamijka ayaa wuxuu soo geli doonaa 10 subaxnimo ilaa 11 barqanimo la soco hana moogan barnaamijku waa barnaamij sabtilaa haddii rabbi raalli ka dhigo buugga iyo qalinkana laag fariiso shaashadda STN guriguna ha kuugu jiro TV-gu iyo marna ka marnaan si aad uga baratid waxbarasho hagaagsan muuqaalkeeduna aad u sarreeyo barnaamijka ayaa halku dhigiisu yahay baraha TV-ga barqawan aksan meel kasta adduunida dacaladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba halkani waa STN xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Nairobi ayuu si toosana barnaamijkan idinkaga soo laalaya anigoo cabdishukri maxamed jaacqasaal halkan idinkaga soo jeedinaya dhinaca farsamadu oo saaxiibkeen maxamed ciise kamaraduna unjora aad baa mahadsantihiin soo dhawooda ayaan idin leeyahay arday toddobaadkii hore waxaan qaadanay kan shaqalka dheer iyo shaqalka gaabanba waan qaadanay ardayay waxaa kaloo idinkugu xigi doona markaas waxaa ku xiga waa wada garanaysaan haddaba soo dhawaada bejka iyagu waa STN Somali TV iyadana aad ka daawataan muuqaalada dhinacayna bejka waa STN Somali TV iyadana u riyaaq asxaabtaadana la wadaag mar walbana sheerta commentiga oo tala iyo tusaaleena ayagana hanaga iloobinina maadsanin baata jaaxa qaada daada ayaan qaadanayna ba ta cha ha da maanta marka waxaan qaadanaynaa dhinacaya daada ayaan qaadanaynaa daada marka waxaan qaadanaynaa ayada oo marka hore shaqal gaaba ayaan qaadanaynaa kabacdina waxaan leenahay ayada oo shaqal dheer ayaan qaadanaynaa daada waa sidaa waayahay daada hadday sidaa tahay da de soo maaha marka haddana leedihiin di baa leedihiin oo ila jeedaan iida marka waa sida waayahay waxaa markaa leedihiin waayahay oo udaas mar walba iyadu shaqalku sidiisu u soconaya waa xataa la teen ayaa la wada siinaya wax kale meesha ma yaallaan wax kale meesha ma yaallaan intii siinayay ayay unbaa aada siinaysaan oo ah da de di do du soo ma jeedaan marka shaqal dheer ka dhig bal maxaa tiraahdaa shaqalkaa dheer sii oo waxaan leenahay daa waayahay muxuu leeyahay de waayahay muxuu leeyahay di do du marka maxaalkaa leeyahay laba uu buu qaatay ayadana waayahay cutubka qoyska ayaan qaadanaynaa qoyska markaa qorayna waxaan leenahay qoyska oo waxaan siinaynaa qoy yada ayaa ku reebaynaa qoyska qoyska waa sidaa qoyska marka waa kee qoyska faarax oo maalintii dhe aan qaadanay ardadaynana ay wada qaateen qoyska faarax faarax marka isagu marka waxaan samaynaynaa faada waa weynaynaysaynaynaa faarax faarax xaad ugu dambeysa waxba siin mayno haddii aan shaqal siino waxay noqonaysaa faaraxa faaraxa bay noqonaysaa waxaasna wax jira ma aha way wuxuu ka kooban yahay baan nidhi axmed waxaan leenahay waa faarax qoyska faarax markaas waa tiranaynaa inta uu ka kooban yahay oo iyo sida loo kala qaadanayo ayaan qaadanayna axmed markaan leenahay ax waya ax ax axmed axmed waa caynka axmed waa caynka marka markii magac sideed abaynu waa weynaynayna xarafka aan ku bilaabayno xaraf weyn baa ka dhigaynaa waxaan leenahay axmed waa sidaa marka axmed xarafkan maxaan ka dhigaynaa xaraf weyn baa ka dhigaynaa oo waxaan leenahay axmed faarax ska oday u ah waya aminaa ku xigta aada waa weynaynaynaa a mi sidaa amino amino waa sidaa amino haddaa ayana ka soconno waxaa ku xiga cumar cumar
عمر مركوا سيدا عم ما عمر عمر وانت عمر أصلاً وانك ما عاسله أوه أوريك أوين أوه أوه مركا بل كان ورطة إيضا صادح أوه محولي أي أوه آذان مركا إيضا واحان لأن هاي دار دونو آذان ويرين كرنا ما داما أوه إن مقع أحين أوه مقع ماها أوه مقع ماها مركا واحان لأن هاي أوه وي أوه وي أوه واسدا مركا أوه وي أووه واسلا أووه واسلا أووه أووه ريركا أووه وياه وحالك على قاتي عندنا لما قبلت بع أقوي ريركا أو أيجنا قادنا إن مقعية ضاد قويسكا وفارح قويسكا فارح أحمد آمينة يا عمر يا أووه أووه مركا بقى عيسى ودرجة دي سال الشيء ووالد وينو أيضا هلا ساسا لوغو حسا ماشا واي هاي وحان قاد يرهركا سهرة سه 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 سهرة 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 واسلا سهرة يو صفية صفية نواتن مركا ص في صفيو ميا ورانينا مسا صفيا صفيو ما ورانينا واي صفيو واسلا صفيو اي سهرة ايا ريكا اغير واي هاي فارح وارير قورا قويسك سوحا اوكا كوبان يهي شان قف شان تقف او قويسك اوكا كوبان يهي بان صبر شان تقف او قويسك اوكا كوبان يهي شان تقف او قويسك كوبان يهي وصو عرقناي وأحمد آمينو يا فارح يا عمر يا أووه أووه يا أووه ده وأسكدة أسوق وحول مرة لكن يا صفيو وأنا غير قرابة ليرو وضد حول رغتاء ودين عاي ميجا كنو الأدقن مقعيضو ده وحا أي كو مقعيضو ده وحا أي كاليهين بالو هويو آمينو وعلينا أي هو يا آمينو هو يو هو يو آمينو هو يا آمينو آمينو مركو ربانا عرق مقعان سيدان مدير ربانا عرق آمينو واسيدان مركا رالي هذا مركو ران خالة دير بانقالي وشغل دير كمانا ريان هو يا آمينو هو يا آمينو وهو يا آمينو وياه آمينو يا خطرنا وحاي كلينهين هو يا آمينو عمر من داخلك أسيع عرضه عمر أحمد يا سهرة فارح قيس كيسو وحاي رغلان جيلة فارح قويسكيسو آمينو وا إسلامتا دشاي عرورتان وي فارح قويسكيسو وحي دغلان جيلا فارح دغلان مركسي الله دان وحال لان هاي دغ رالي هذا تنواق دغ دان جيلا قويس كيسو وحا اي دغلان جيلا مركا جيلا دغلان جيل ايو اري ايو اري اري وحا اي دغلان قويس كيسو جيلا ايو اريغا جيلا مركا لهي ابا سينسا هاي لهي جيلا باتري جيل مادور وحي دغلان جيل يا اري جيل يو اري
جيلا مركب ولا تلمامية جيلا إيو أريجا جيلا جيلا وحى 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 لسا جيلا وحى لسا جيلا قاب جيلا لو لسا جرته او ايونا جيل جرو اي جيلا او لسان جيلو وكدوين ها اريغا او واغاغا ها جيلو لكن ارغو دي اله امركي ناسا عانو اسارين لكن جيلو واغد لدا وانا غاغا ها انت قدل كامركي لغا قدل ايه قاديد مركي لغا قدلكو واغيلا قاديد كنا دي واغرانسان ويا قاديد كنا واغرانسان هل كان مركي مرسي انو سو يري جيسانو اردادينان ارداي شغل ايه شبانا اسكو جرا اياد قادانسانو دا دي دي دو دو ويا محالان هاي دا دي دي دو دو شغل ايران خرينو مرك دا دي دي دو دو ايان نرا ايغانا او سيدا ايا اندارين ويا فارا قويس كيسوحا اي دغدان جيلا ايو اري جيلا وحالسا اسلامر كانا راعا اب فارح اب فارح هويو امينو وحا اي حنانيسا عرورتا عرورتا هوري مركا اي توكدان كدبنا وح اي جيسا وحا اي جيسا عمر احمد سهراء صفية دكسيق القرآن او داد كاري واد داد واح برتوي ميغو لكن وحا اذ الله يهي ميغا رجوراجي نو دادالا واح برتا دينعا مادiga يوليبا دينعا قرآن كبا دينتا كوديريا او نغضا كوالا بادا دينعا وكاليسان وليبا قرآن كا حوغا هلا صار قرآن كليا ناقانا ماهن اصنا فسر كيسا ايه تفسير كبا هلا برتو هنالا دادالو هادير ربرالي كاريغو وحضر كيسا حلو ويدمانيا لكن waxa laga yaabaa in dadku ayna dhamaan ay joogan adiga oo jahala ina joogtidna waa laga fiican yahay marka aan noqono kuwo buugooda iyo qalinkooda iyo xoolahoodaba isku raaca oo isku ilaalsada waxaan maanta ka doodeyna qoysaskeena reer guraaga ma helaan waxbarasho ma helaan waxbarasho ma helaan waxbarasho oo dhinac kastaba haato diiniga iyo maadiga baa ahaato su'aalaha maanta marka biiska aan soo saarnaa waxay tahay qoyska reer guuraaga qoyska reer guuraaga qoyska reer guuraaga ma helaan wax barasho sida qoyskan oo kale qoysaska reer guuraaga ma helaan wax barasho sida qoysaskan aan ka sheekeynayno faarax waa reer guuraa waxa uu dhaqdaana geela iyo ariga ee hooyo aamino waxa ay xanaaneysa xanaaneysa baa lagu yiri caruurta salaada hore marka ay tukadaan waxay u kaxaysa dhinacaas iyo dugsi qur'aanka oo ay waliba qur'aanka markay soo bartaana xoolaha raacan ka bacdi oo u kala raacan ariga iyo maqasha ay u kala raacan waa ku mahadsantihiin daawashada mar walba daawataan maqal muqalbaya fogaagaarka xaruntiisa dhexe aan ku leenahay magaalada Nairobi hadaba arday soo dhawaada ayaan idin leeyahay waana mahadsantihiin qaabka quruxda badan oo barnaamijka la socotaan page-ku waa STN Somali TV like tasar share tan ku sii qabo way waxaan siinayaa dhinacaasiyo taleefoonada ku jira ayaan siinayaa taleefanku waa ka shashada idin kaga muuqda soo waca laakiin iska gaabiya aaladda si aan u kala faa'iideysano dhirigelinna ugu sameyno dadka reer guuraaga xoolo dhaqatada in waxbarashada la geeyo oo inta anagu aan magaalada ku haysano in la mid ah ayaguna ay baadiyaha ku haystaan qofku asoo xooliis raacanaya ayuu buugisa iyo qalinkiisa sidan kara noqon kara mid waxna qora waxna akhriya hadaba aayid leeyahay ka faa'iideysu waxaan aagsan barnaamijkana nagala qayb qaata taleefankana oo idin furay hello STN hello hello way yahay ardayga iskuma jiro hadaba daawade waxay tahay su'aasha meesha taala barasho maadi iyo diiniba diini iyo maadi ma helaan mase waa iska juhalo oo dad xoolaha raacda aan waxna qori karin waxna akhrin karin wey
su-aashaas waxaan hor dhigayaa daawadayaasheeda doodana ka dhalatana waan arki doonaa haddaba haddayna haysan sidee u gaarsiin karaynaa u noqon karaynaa kuwo ayagu waxay barteen la gaara walaalahood waxna ka siiya qof kasta oo maanta xaraf yaqaana waa qof wax yaqaan kan xarafka aqoon ayuu dhaamaa su-asagu xaraf buu yaqaanaa kanna xaraf ma yaqaan siiyo ardayga kale uu ku jira hallo stn aad iyo aad waxaan umalaynayaa ardadeennu maanta telefonku inay ka dhinacayo ciladdu ay ka jirto waaya waayahay ardayay mar kale dooda hortiina aan dhigayo aan daawadayaasha aan weydiinayo waxay tahay reer guuraaga iyagu ma helaan waxbarasho ama diini ha ahaato ama maadi ha ahaato waa idinkaga mahad celinaya waayahay halkan waxaa asna duqa casri labiste ninkan magaciisa waa magaca dee wuxuu la socdaa jawigu la jaanqaadaya wuxuu ku leeyahay duqa labiste baa leeyahay waa duqa casri labiste waa duqa casri labiste labiste oo jooga buu ku yidhi xerada digaxley barqo wanaagsan cabdishukri barqo lamida ayaan leenahay isagana walaalkeen soo dhowow dooda maanta miiska saaran waxay tahay ma helaan daawadayaashayadu ama reer guuraagayagu waxbarasho sida ay u helaan caalamka kale bal ayadana aan siino ardada ku jirta dhinaca iyo bejka waa noogu soo qori kartaan waana sheergaraynaysaan haddii rabiraalli ka dhigo sheergaraya waayahay marka reer guuraagayagu ma helaan waxbarasho maadi iyo diiniba ma helaan reer guuraagayagu waxbarasho ma helaan reer guuraagayagu waxbarasho maadi iyo diini haddaba ha hadday tahay maxay helaan yaase u dhiga oo ugu dhiga miyigaad aragtay kulul xoolaha la raacayo waaya haddayse dhigana waxay tahay hadalka meesha ku jira sidee u gaarsiin karaynaa walaalaha iyagoo xarafka annagu aan barannay sidee u gaarsiin karaynaa waaya haddaba aan siiyo daawadaha ku jira hallo stn hallo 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 stn waayahay daawade bejka iyagu waa stn somali tv commentiga noogu soo qor maantay daawadayaasha iyadu su-aasha aa idin weydiinayna waxay tahay waa kuwa bejka iyo shaashadaba naga daawanaya reer guuraaga iyagu maanta ma helaan waxbarasho cayn kastaba ha ahaatee hadday helaan oo ha ay tahay sidee u helaan yaase gaarsiiyey haddayse helinna waxay tahay sidee u gaarsiin karayna waayahay aan siiyo daawadaha ku jira hallo stn hallo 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 waayahay ma helaan magacaago saddexan iyo waxaad sheegaysaa iyo halkaad ku sugan tahay waxbarashada ma helaan reer guuraaga iyagu tusaale waxaa idiin siiyey qoyska faarax iyo waxaa idiin siiyey uu mahadsan yahay duqa casir labiste waa duqa casir labiste oo jooga buu ku yidhi xerada dagaxley barqo wanaagsan cabdishukri barqo lamida ayaan leenahay haddaba daawadayaasheedu waxay tahay su-aasha aan weydiinayna waxay tahay ma helaan daawadayaashayadu ma helaan reer guuraagayagu waxbarasho tayaysan sida kuwanba loo soo qoray qoyska faarax xubnaha qoyska faarax cumar awowe aamino axmed sahra iyo safiya qoyska faarax waa reer guuraa qoyskiisu waxa uu ka kooban yahay shan qof magacyadoodu waxa ay kala yihiin hooyo aamino cumar axmed sahra iyo safiya faarax qoyskiisu waxa ay dhaqdaan geela iyo ariga geela waxaa lisa islamarkaasna raaca aabba faarax hooyo aamino waxa ay xanaanaysaa caruurta raadaas way laba dhacaysaa aroorta hore marka ay tukadaan kadib waxa ay geysaa cumar axmed sahra iyo safiya dugsiga qur-aanka dugsiga waxa ay dugsiga
dugsiga waxa ay ku bartaan xifdinta quraanka kariimka ah iyo macnihiisa waa waliba intii quraanka bartaan bay haddana macnihiisa sii bartaan waa idinkaga mahadcelinaynaa soo dhowaada ayaan idin leeyahay dhammaan daawadayaasheeda waa idinkaga mahadcelinaynaa qaabka quruxda badan oo aa barnaamijka nagala qayb qaadanaysaan halo stn halo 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 daawade halo waay hay waxaad moodaa cilad inay dhinaca telefoonada ka jirto bejku waa s t n somali t v like ta saar sheertana ku qabo commentiga halkaa kaga soo qabo oo weliba su-aasha meesha taalla waxay tahay reer guraagayagu maantay ma helaan waxbarasho ma helaan mase waa dad xoolaha iska raacda aan hal xarafana aqoon hadday sidaa tahay sidee u gaarsiin karayna walaalaheen inay iyaguna waxbarashada helaan sida mi magaalada aan ugu haysano waxbarasho iyaguna ay baadiyaha ugu heli karaan iyagoo xoolahoodii raacanaya dhaqanaya ay u noqon karaan dad waxna akhriya waxna qora ha ugu yaraatee afkooda hooyo u gaaro waayahay ha ugu yaraatee ahaan karaa dad waxna xisaabsan kara waxna xisaab xiri kara waxa ka maqan iyo waxa kale inay iska yidhaahaan labo saddex afar shan lix ay ka yidhaahdaan ay ka fiican tahay inay waxna ku dari karaan waxna ka jari karaan waaya ku dar iyo ka jartaba inkastoo iyagu ay ku dheereeyaan waayahay asiyo ardadeenna kale oo dhinaca iyo telefoonada halo halo sheerta ku qabo waa bejku waa s t n somali t v sheerta asagana ku qabo s t n somali t v way halkan waxaan aragnaa shaqal gaaban baan aragnaa oo magaciisa la yahao shaqal iyo shibane wada da de di do du shaqal dheer ka dhig da de di do du waa ku mahadsantihiin waya mar kale da de di do du shaqal dheer ka dhig da de di do du waa intaa oo qura waya aad baa mahadsantihiin daawadayaal waad soo wici kartaan oo waa idiin furan yahay dhinacaasiyo khaadku waa idiin furan yahay hadda halo s t n halo halo waayahay maanta oo kale miyaan loo baahnayn inay dadku ahaadaan dad waxna qora waxna akhriya taas oo aan ula jeedo casriga la marayo halka iga daawanaysaan waa shaashadda s t n halkaad joogtid waa gurigaagii waxaan kugu soo bandhignay adoo gurigaagi jooga fasal aan aadin shaqal iyo shibane fartii soomaaliga waxaad ahaatay mid qorta waxaad ahaatay mid fahma waxaad ahaatay mid markaa ku intifaaca laakiin halo s t n halo magacaaga iyo halkaad joogtid maxaa lagu yidhahdaa soo dhawow gaabi t radioga waxaad iska gaabisaa t v-ga hortaada yaalado raalia waayahay xoolo dhaqatadeenna ama dadkeenna reer guuraaga maanta ma yihiin kuwa waxbarashada hela maxaa sababay maxaa sababay inayna helin taayo haye waya soo haye sidee ku gaarsiin karnaa markaa xarafka annagu aan barannay sidee ayagana ku gaarsiin karnaa oo u noqon karaa dad waxna akhriya waxna qora
دائم ايادو مال ايو خرشة او بدن لقين ميان لسحل ساري كرين ويلك وحبرتي انتو اسكولكو احراني هاي انتو جامعادو احرانت هاي انو اتقر هاركي وحناس دا اقصو قرو ماهل انتا اي واحي عنا يانا ولصو عنا وحوين بماهان خرش ايو وحسي دا او بدن بماهان soo joogo labada bilood oo iskuulka xiran yahay bisha iskuulka uu fasaxa haysto inta way ka yaa ka sugeynaa talada Soomaahan aniga iyo adigu isku tagay oo markaa hore u dhaqaaqay maxaad ku dardaarmi lahayd kuwan wax baran iyo kuwan wax bartay أو أي ولا له تسوقيان ولا له ناس أيهين كوا عن وحب برا ويا هاي هل الدلالة يا اللي ذا السنة تكلم مرة يو وسنة عصرية لو ذي إنه كل فوق بهل كا يجي كده أنا يقول هل كان كارد جاي السنة يا مركا هل الدلالة اللي ذا ولا الغالي وي هل الدلاله ايا اسكو افكرني لكن هل الدلاله ولا اورن كره لكن waxay u baahan tahay in xoog la saaro qaabkii loo dadaali lahaa ma sanidin ayaa idin leeyahay hadaba marka na soo wacaysan iska yara gaabiya aalada naga dhageysanaysan ama naga daawanaysan ba page-ku waa STN Somali TV like tasar share tan ku sii qabo asxaabtaadana la wadaag si qurux badan ayu barnaamijku noogu socdaa waxay tahay su'aasha meesha taala oo saaka aan dooda ka dhalinayna waxay tahay arday ma isleedahay reer guuraaga iyagu maantay annaga ayayna sugayaan una baahan yihiin afka aan baranay baranay STN ama aan ka baranay jaamacadaha ugu sareeya annaga ayayna sugayaan annaguna aan ku mashquulsanahay hawlo kale ma moodo walaalahayo in annaga na sugayaan annaguna aan garan lahayn ayaguna ay Así yo marcale. Hello, Estien. Ahora no cojo más hay. Rerca si no vamos a magle carimba. Shira gobe valía ni cara wa shira gobe valía hay. Salam alaikum, maalin, wa alaikum salam, rahmatullahi wa barakatuh, ayan lay hay. Shira ya inta lamit kaa uku chirta. Anfal Muhammad Saeed ayana wa salami na wala shen. Anfal wa uku salami ya wala lagali wa gufu wa habaratay. وليبا تعال لنا عاسية عافماتك كوحل در تعالنا والدنيا دلنا أهو وسلامنا أنفال محمد سعيد هلا ويستين هلو ويا هاي شرع ونا سلامي أسيقنا واكا غادنا وشرع شرع قوبة واكو سلامنا شرع غري برامشكا لايك تا إشارة إيو كومنتيغا انتبا كسي غبتا ما يسلال اي رير قوراغو وحبا مباران ciidu socotana ma jirto inay wax baraan oo ka saaraan xaaladda ay ku jiraan wax barasho laanta hadaba sidee u gaarsiin karna farta hooyo ila xisaabta haba loo tago luqadaha kale ama maadooyinka kale aan siyo baldaawadaha kale ku jiro isle adiguna ereygaaga ka geyso wa alaykum salaam raxmatullaahi barakaatu anfal salaamina hello STN hello hello waye hay marka bal u fiirso reerkani sida ay marka isku kala nadaamiyeen anaguna reer guuraaga iyagu waan jeclaan lahaa inay sidaan oo kale u nadaamiyaan magacoodu waxa ay kala yihiin ama magacyadoodu waxa ay kala yihiin hooyo aamino umar bal asiga daawadaha kale ku jira hello STN hello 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 magacaaga iyo halka ku sugan tahay magaca Seena Seena bay iska gaabi TV ga do rally walaalo Seena waa ku soo dhaweeyayna adiga wax barashada seeta reer guuraagaygu ma isleedahay ayagu waxbay barteen أين وحب رانكرين؟ أي
yahay nafaas wayay waad moodaa inay nafaas haystaan qoyskan waa reer guuraa aan kaaga warramo waa aamino faarax qoyskiisu ayaduna waxay haystaan ari iyo geel intuu arigu xaraysan yahay ayaa caruurta wax la sii baraa aabbuhuna geela ayuu u lisaa caanahana waa u dhigaa hooyadu caruurta ayay ku ilaalisaa qur-aanka markii ay ka soo baxaanna xoolaha ayay kala raacisaa sida ariga iyo maqasha maadigu inaa adigoo kale saynaba intuu iskuulku kuu xiran yahay ama jaamacaddu kuu xiran tahay inaa qoys adinka ah ama qoys kale oo isla soomaalidiina intaa aadid aad usoo faa'iidaysid ma laga yaabaa ilmahaas yaryar waxaa jiri jirtay waagii dadka waaweyni ololaha waxbarashadoo kale waa la tegayaa waxaad u tegaysaan reer ayaga ayaa wax la noolaanaysaa alla naftu kaama dhacaysee intay cunaan baa la cunaysaa subaxiina waxaad samaynaysaa casharkaa u dhigaysaa habeenkii markii xoolaha kala xaraystaanna casharkii maanta u dhigtaa bay ka baxayaan maantao dhan intuu ariga la jiro buugga iyo qalinkuu sitaa labada ereyaa u dhigtay waa kaa faa'iidaystay asaguna waa faa'iidaystay adigana ajar baa ka heshay laakiin adigii waab baa laguu dhisayaa waabkii laguu dhisay baad iska hoos fadhinaysaa caanahaaguna waa kuu oolayaan hilb yar oo shiilanna waa kuu oolayaa seenabey way laakiin seenab adoon baadiyaha aadin agagaarkaaga reero dan yara oo aan iskuulka iska bixin karin sooma jiraan wayay laakiin ardadiina hadda iskuulka fonfoga bogay oo ka baxay oo dhammeeyey ma laga yaabaa inaa oloolo qaadaan dhinaca waxbarashada oo reer guuraaga ah waa mahadsanta wayay anfaal maxamed saciid ayana waxay tidhi waan kaa qaaday cabdishukri walaaloo qaali waa mahadsantay anfaal wayay waa shiro goobe wuxuu yidhi waa run annaga ayayna sugayaan waayo waxaan ka u barannay waa iyaga wayahay aad ba umahadsantahay goob adigu wayahay u baxa dhinacaasi miiga ayaan aan soo jeedinaynaa qoyska reer miiga ama reer guuraaga ah way haystaan fursad ay wax ku baran karaan way haystaan fursad ay wax ku baran karaan inta xooluhu ay xaraysan yihiin labadiina xaraf xariiqa inta xooluhu ay daaqayaan akhriya markay xooluhu soo laabtaanna casharka ka baxa noqdo kuwa dadaala laakiin ha noqonina juhala iska farfadhida geela waxba ma dhaantid waxaad dhaantaa un bil aadan un baa tahay geel adiguna bil aadan laakiin geel wax ma baran adiguna wax maada baran shiro goobe wuxuu yihi adigu baadiye ma aadi lahayd ba anfaal ayaa tiri adigu baadiye ma aadi lahayd waxay la hadlaysaa goob la hadlaysaa goobe bay waxay ku tiri war goobo baadiye ma aadi aan siiyo daawadaha kale oo ku jira halo halo stn halo stn seyna waxay tiri waa isku dayi doonaa inaan baadiyaha aadno weliba aan dadkayaga ka saarno mugdiga iyo waxbarasho la-aanta haa saaxiib waan aadayaa buu yidhi waa shiro goobe oo dhinaca bejka ku jira shiro goobe wuxuu yidhi haa saaxiib waan aadayaa mahadsanid ayaan leenahay haddaad aadidna caano keliya ha u doonane labada xaraf aad taqaanid hadday maadi noqoto iyo hadday diini noqotoba u xariiq walaalaha aan siiyo daawadaha kale oo ku jira halo s t n halo halo waa yahay haddaba waxay tahay u fiirso marka qaabka ay u kala nidaamiyeen faarax qoyskiisa hooyo aamino waxa ay xanaanaysaa caruurta aroorta hore marka ay tukadaan kadib waxa ay geysaa cumar axmed sahra iyo safiya dugsiga qur-aanka dugsiga waxa ay ku bartaan baa lagu yidhi xifdinta qur-aanka kariimka iyo macnihiisa
marka ay dugsiga ka soo noqdaan sahara waxa ay raacdaa baa lagu yiri ariga safiyana waxa ay raacdaa maqasha adoo mahadsantiin maqasha ayay raacdaa waxay idin leeyahay maqasha ayay raacdaa baa liya ayana way ku mahadsan yihiin qoyskaasi qaabka isku maareeyeen ama isku xanaaneeyeen marka ay dugsiga ka soo noqdaanna sidaas ayay u kala noqdaan imise caruur ah ayuu leeyahay faarax iyo xoolaha faarax muxuu imise caruur leeyahay xoolihiisu maxay kala yihiin yaa raacana maqasha iyo ariga geela yaa la raaca caruurta yaa xanaaneeya haddaba caruurta waxaa xanaaneysa hooyada oo dugsiga qur-aanka geysa qur-aankana waxay dugsigana waxay ku bartaan xifdinta dugsiga xifdinta qur-aanka kariimka iyo macnihiisa xagga geela uu liso raacana aaba faarax axmed isagana iyo qoyskoodu waa sidaa waayahay mahadsanid sanid bay tiri waa shire goobe anfaal ayaa tiri maxamed siciide waxay tiri mahadsanid goobe way mahadsantaha laftigeedu aad iyo aad ba umahadsanta walaala qaali way waxaa ku jira daawado kale waa siinayna halo stn halo halo waayahay laakiin sheergareya bageka waa stn somali tv stn somali tv adinka ayaa iska leh waana ku mahadsantihiin qaabka quruxda badan oo barnaamijka ula socotaan aan siiyo daawadaha kale oo ku jira reer guraag iyagu ma yihiin kuwa iyagu sidaa isku nidaamiya mase waa kuwo iyaguna xoolaha keliya raaca oo aan wax kale aqoonin qaabka loo liso iyo qaabka loo raro iyo qaabka loogu saameeyo xoolaha oo keliya waayahay daawadayaal kale ayaa ku jira waayahay daawadayaasha kale oo ku jira tv-ga su-aasha idin hortaalla waxay tahay oo la rabo inaad ka jawaabtaan jawaabteeda haddaa haysaan iyo haddii kaleba aan ayagana isla gorfayno halo stn halo halo waayahay daawadahaas kuma jiro khadka waa oo keliya farta soma dhinaca raacda ayaan qaadanaynaa oo waxaan siinaynaa raa waxaan leenahay ri waxaan leenahay ro waxaan leenahay ru insha allah toddobaadka dambe waa tartamaynaa waxaanu ku tartamaynaa farta soomaaliga oo weliba waxaan ka dhigaynaa kii ardadu ay naga sugi jireen raa waa u dambaysa waayahay bejku waa stn somali tv isagana layrta iyo sheerta kusii qabo kontigana nagala qayb qaado talo iyo tusaale wixii aad noo haysa waayahay ma helaan ardada reer guuraagu ama reer guuraagu ma helaan waxbarasho maadiga iyo diiniga ah qoyska reer guuraagu ah maantay ma yahay qoys waxna qori kara waxna akhrin kara qoyska reer guuraaga ma yahay qoys maanta fariin dirsan kara ama fariin reebi kara ama fariintii loo soo diro akhrisan kara haddaba bejku waa stn somali tv likta iyo sheertaba kusii qabo siina sheergareya inta bej aad taqaani dhabdhab kusii afka hooyo u hiili waayahay ma yihiin reer guuraagu mid maantay halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay baaba soo galay waa maxamed sayruuq ah aad baan u salaamaya sayruuq waa ku salaamnay walaalo aad baan u salaamnay waa maxamed sayruuq aad baan u salaamaya way marka reer guuraagu maanta ma yihiin kuwo waxna qora waxna akhrista reer guuraagu ma yihiin kuwo casrigan ama samankan hormarsan jooga ama dunidan hormartay jooga waxna qora waxna akhriya ma yihiin kuwo hela diini iyo maadi intaas hadday helaan aad tiraahdid haa sidee u helaan haddayna helinna sidayse u helin oo heli waayeen maadaama adigoo waxbartay aad joogtid ma ku tala jirtaa inta iskuulku kuu xiran yahay inay noqdaan kuwo wax akhriya waxna qora intaad adigu u tegtid
لحي هايستان اللعنة حرفنا أسيادية هذا بيجكو وا STN Somali TV لايك تصار هل كاديغانا كلانا شاشادة عدكا داوانيسان نمبر كا شاشادة إذا كاقا مغدانا أنغا سوي عكرتان وعدكو ما هتسنتيهن أيا إذن لايا داواشادة داوانيسان مقلبو قلبه هي فغانقاركا حرونتي سادحان كلها نهاي مقالة داتر نيرو ويه ويه أيضا ويه أدوان مهاتسنتاي ومحمد محمد سيروق وولالكي ومحمد سيروق وان كان قادة ولال أيو سوي رأسونا ومهاتسنيها أدو مهاتسنيها ولالكي دينا عاكالي أردودة كالي أو تليفونكو كوچرتا حدوما مركان نصوى عيسان سكايا رقابية آلاد دا مركا هورتي نتالة تي فيغو إيو ويكالا هوريان إيو وليبا إيو شاشادو ويكالا هوريان ويهان reer guuraaga waxay ayaguna siday looda iyo ariga iyo loo kala raaco iyo qaabkii ayuu sawiray macallinkii halkaan aha wayahay dugsi quraanka iyo hawlahaas ayaana meesha ku yaala wayahay geela ayaana ku yaala oo sidaas ayaana loo qoray wayahay lisida geela dadku caalamka kenyadan aan joogno waxa barkaysa kenyadan aan joogno buugana wusta loodiisana wala jooga waa meel baadiya waxaad ku arkaysaa horumarka ee hormareen wadankeena Kenya oo kale waxaad arkaysaa reer guuraageenan Kenyanka waa kuwa Kenyanka aanu Soomaalida wali ma arag ee dhinaca Kenyanka waxaad arkaysaa ee dugsigi ama iskuulki ayaa ku dhaxyaala miiga halka wuxuu qabaa dharki iskuulka ama uniformki loo yaqaan dharki iskuulka ama calaamadii waxbarashada oo dharki waxbarashada loogu talagalay waa cad yahay wuxuu sitaa book bu sitaa wuxuu dhiganaya maadooyinkii ayuu soo dhigtay afki buu ku hadlaya maadooyinkina uu soo dhigtay xoolihiisina waa la joogtaa ul dheer buu haystaa waa reer guura hadala waxbarasho haystaa laakiin maxaa reer guuraaga iyaga kale ka reebay waxbarashada caynkaasa su'aashaas waxaan hor dhigayaa shacabka ama daawadayaasheeda STN ayaan hor dhigayaa waxaan leeyahay bal ayadana aan aragno qaabka aad u soo oga falcelisan ama oga jawaabtan laga yaabo hadalka maanta ah laysid inuu toosin doono kumayaal ama balaayiin ama malaayiin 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 oo ayaguna dhirigelin ay u noqon doonta hadaba taleefanku waa ka shashada idin kaga muuqda hello STN hello dawade waa yahay waxa meesha taalo waxay tahay ardadeena sidee intaan dhaqaaqno miyiga wax uga bedeli karnaa ayagoo geelooda raacanaya arigooda raacanaya lo'dooda raacanaya ama xoolahooda raacanaya aan u gaarsiin karnaa jaamacaddu noo xiran tahay inta iskuulku uu noo xiran yahay intaan oran lahayn reer hebel bay ishayaan kursi hebel baa heblaaya doonaysa intaan oran lahayn soo nooma noogama qaalisana annagoo reer guuraaga la qaybsanay wixii aan baranay haddaba hadday haa tahay sidee ugu dhaqaaqi karnaa goormayse dhaqaaqi karnaa su'aalahaas adinka ayay idin hor yaalaan hallo STN hallo waa yahay ardadu wayna sugayaan ardadu wayna sugaysaa dadku annagayna sugayaan waqtiguna waa ordaya magac ayaa adduunka hara haddaba waxa idin leeyahay noqda kuwa caawiya walaalahood xarafka ay barteen gaarsiin kara way da de di do du shaqadeer da de di do du ra re ri ro ru shaqal dheer ka dhig ra re ri ro ru waa intaa keliya waa shaqal dheer iyo shaqal gaaban wayahay bejku waa STN Somali TV commentiga waa noogu soo qori kartaan waana mahadsantihiin haddaba waxaan idin leeyahay
nagala qayb qaata qaabkii aan reer guraaga oo aadi lahayn weli wax u soo bari lahayn. waayahay caawana barnaamijkii kale oo nasashadaasna waa noo jira, isha ku haya shashada bejkana laygta sii saaro. way lo kaawa xamuda isagana in dhinacaas iyo telefoonku usaak taagan yahayba. way marka maxaan leenahay lisida geela, lisida geela kan babsiya marka lisida geela, lisida geela, lisida geela, lisida geela, lisida geela. marka la lisayo geela sida badan laba nin ayaa labada dhinac iska taaga, waxaa lagu lisaa caanaha haruub, caanaha haruub ama haruubgaal. waaya labada nin mid ka mid ah ayaa ku qabta haruubka jilibkiisa, haruubka jilibkiisa. labada nin mid ka mid ah ayaa ku qabta, waayahay ayaa ku qabta haruubka jilibkiisa. intaa kadib nin walba laba naas ayuu caanaha ka lisaa, ayuu caanaha ka lisaa, ayuu caanaha ka lisaa. intaa kadib nin walba laba naas ayuu caanaha ka lisaa. intaa caanaha laga dhammayn hasha waxaa lagu reebaa caano si uu ilmaheedu caano u helo oo lagama wada dhammeeyadii. geela geeljiruhu waxa ay inta badan dhammaan caanaha geela waxaa laga yaabaa inaynay helin cunto kale muddo badan. 18 koox koox u bada hadla sida geela loo liso oo weliba ardayay adigu qaabkee geela u listaan. waaya waayahay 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 gabagabadii ayaan ku sii durkaynaa. haddaba waxay tahay sidee loo lisaa, loo lisaa geela ayuu halkan ku qoray, laakiin doodii weli miiska inoo saaran tahay sidee reer guraaga ama reer miyiga loo gaarsiin karayaa waxbarashada intuu iskuulku noo xiran yahay, intii jaamacadu ay noo xiran yihiin. sidee ugu soo faa'iideyn karnaa walaalaha iyaga reer guraaga ah? way akhri sheekadan, sheekadan lisida geela, lisida geela. marka la lisayo geela sida badan laba nin ayaa labada dhinac iska taaga, waxa ay lagu, waxaa lagu lisaa caanaha haruubgaal ama shay loogu talagalay geela caanaha in looga liso. waxaa lagu lisaa caanaha haruubgaal. labada nin mid ka mid ah ayaa ku qabta haruubka jilibkiisa, sidaan ugu qabtaa. intaa kadib nin walba laba dhinac ayuu iska, laba naas ayuu caanaha ka lisaa. intaa caanaha laga dhammayn hasha waxaa lagu reebaa caano si uu ilmahe, ilmaheedu caano caano u helo, si caanaha looga dhammayn uu caano u helo. waaye
جيلة تشروه وحا اي انتا انا هجيلة وحا اللقاء يابا انا انان هلين عنتكالي مدو بضن وي بيجكو STN Somali TV لايك تاي شيرتا كسي قبا تلاي تصالينا وحان نوغو صدرتا كومنتيغا خوسي اما فرين رابكا سدي توكو حود أجا مناشق وضع أما أجا وضع ضوضة قابك الجيل اللولس يوحلو قول لسا يسيلا اللولس سبا ما تساني دين وي هاي أن كان هالمرسو جسنو دا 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 شغل دار كدك دا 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 هاي را ر ر ر ر شغل دار كدك را ر ر ر وكم هاتسنتين داو شغل برامشكا عادينا فرصمة النوفر دي صاحب كان فرصمة يغان كاني محمد عيسى حالكا وكاميرامان كان وكاميرا دو اسكد برهيدة يا صاحب كاني كلا نجورو اني قو عبد شكر محمد شاء انا حالكا اني كاقسو تشديني دقضا هيرو نوهري شركة اغ دين عييرسكا وحان قادنا شاكدا جيلا يا لسيديسا لسيدة جيلة لسيدة دادا سوى الوائسة جيلة مركة للسة يو جيلة سيدة بضن لبنين ايا لبضا دينا اسكتاقة وحا اي لغو ساران لغو لسا عانها جيلة هروب قال لبضا دينا ويا واحد مداب ارضي بضن هادا اني سوى قليا دودا ميسكا ايدين سارنيد بيجكا يقو حاوية هادان هالمر ايدين كوكو عليو هير قوراغ مهيلي كريان وحبرشو هدي هلي كريان سيدي وهلي كريان هدين هلي كرينا سيدي وهلي كري وين هذا بالبيتكو دنينا وسلاس اياد وقاده نسان ووليبا ايغنا ان ربا اناد اوغسو في العلسان وكومنتو وكسو قوري كرتان حقا كلنا حقا قوري كغسو هليسان و كغسو هليسان دنا كلنا ومهتنتي تليفون واي واي انت اسان كسو غبغبين يا انو تدواتك دمه حد ربر هلك دغو برامج كان حسابنا نسشه تدواتك يا اس تي ان واي نو عاوا هذا واحد لي هي هموغانينا ما هذا كغرتي دين محمد عيسى يو افرسمدو يا ان جورونا دين كاميرا دو ايو اها اني عبد الشكر محمد جاقسالنا هلكان ايدي كغه سو جيدين يا واحد لي هي ميد كابيد لميد انت كو كل ميدونا سداسيو اسما دافنا وحانونا هاي أرضي أقونتا وهيلانو أرورتي بانكعنا ما أكتهي برشادة قرالكا فرطة الصوماليا وكو بلابي دونو مقباهية STN برامش حب مقاله لو باهين دونو برامشكا الله مقع بحي براها تيفيغا أفكينا ديغال كوبرو دا دي اللام كيهين كادا أدي شقل كادحيال دميو آير قرو dimaal iyo in u dii hadaba barnaamijka ayaa wuxuu soo gali doonaa 10 ka subaxnimo ilaa 11 ka barqanimo la soo hana moogan barnaamijku waa barnaamij sabtila adira birali ka dhigo buuga yaqani kana laag fariisasho shaashada STN gurigunaha kuugu jira TV gu yono marna ka marnaan si aad uga baratid waxbarasho xagaagsan muqaalkeeduna aad u sareeyo barnaamijka ayaa halku dhigiisu yahay baraha TV alif badan u barana akhrina kulaqina xilliyada lagu guda jiro xaaladaha nabad ee caabuqa COVID-19 aynu